magaalada qarle ee ka tirsan maamulkaasi Puntland waxaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa saameeyay roobab laxadle oo ka daay deegaankaasi kaasi oo khasaare weyn u geystay hantidii iyo waliba dadkii qarle degana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo barta uu Facebook ku leeyahay ku soo qoray qoraal kooban oo uu kaga hadlayo dhibaatada ka dhacday qarlo ayaa waxa uu yiri waxaa la qaybsanayaa murugada tiiraanyada iyo dhibta ka soo gaadhay deegaanka qadho fatahada aafaysay ee naf iyo hantiba leh ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto intii dhimatay cawl kheyr qabana ugu beddelo dhib ka soo gaadhay kana samata bixiyo inta hadhay waxaan cod dheer ugu baaqayaa sidii mirgaha lahayd ee laynooga bartay inaan walaalaheenna muslimiinta ah ee qadho gurmad la xaadle u fidino oo la qaybsano dhibta ku habsatay waa maalmo khayr leh aynu u gargaano u gurmano gacanna aynu fidino qardho waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ayaa arintaas soo jeediyay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa.